magacayga waxa la yiraahdaa Sulaymaan Faarax Qurxan halkan aan joogaa waxa weeye Falidhyale waxaan u mahadcelinayaa barnaamijkan weyn oo caamka ah hay'adda noo keentay oo RRC waxay wax ka bedeli doontaa baahidii la qabay oo ka jirtay deegaanka ee ahayd biyo la'aanta dhaamkan caamka baan dhaamkan uu ka duwan yahay dhaamamkii hore oo laga sameen jiray deegaanka waa dhaam weyn oo wax ka bedelaya noloshii lagaga noolaa deegaanka kan wuxuu leeyahay darbaalkii wuxuu leeyahay barkadihii xooluhu ka cabayeen oo geel iyo arigii wuxuu leeyahay qolkii loo siixanayay oo dhaamka laga ilaalinayay waxa uu leeyahay haantii la saarayay oo biyaha laga cabayey bamkii uu leeyahay biyaha ka soo saarayay runtii hay'addaasi waa hay'ad la saakun ah ama aan oran karo nolosha aad bay ugula kifaaxday deegaanka kan Falidhyale biyo xagee ka imaanayaan waxay ka imaanayaan laba meelood bay ka imaanayaan gacan waka haye kii kalena waa kan dhinaca kan ninkan barbarkiisa halkaana waa ku kulmi doonaan haye halkan waa barkadii dhoobo reeb baa la yiraahdaa oo halkii ay biyo ku soo dhacayeen haye halkan bay ka qashinka kaga hari doona halkaana waxay ka gelayaan dhaamkii ka gelayaan halkan shubaa la dhigayaa hadii aan la idmo waxa weeye deegaankan markaan ka waramo waxa uu ahaan jiray oo mane ma lahayn jirin biyo dadku nolol xun oo adag bay kaga noolaayeen biyaha macaamka oo hadda dhaamkan aan ka rajaynayno waxaa laga keeni jiray meelo durugsan hawad baa laga keeni jiray ama gambare inta uu sokeeyo waxaana aad ugu faraxsannahay inaan ilinka ka cabi doono haddii aan la idmo gurigayaga ay biyuhu maanta noo yaaliin iyago oo baaxad badan oo aan filayo hadduu hal maraa biyahaasi ay galaan in saddex sannadood ay deeqi doonaan dadka ku nool deegaanka dad iyo duyaba hay-adda IRC kun jeer iyo boqolaal goor baan uga mahadnaqayaa iyo mas-uuliyiinteeda meel kastoo ay joogaan biyo xireennada waxay noqon doonaan kuwa casri ah oo ay la dhigi doono baco ama balastic badkiisu uu yahay 60 mitir oo square oo dhinac walba wuxuu yeelan doonaa ceelkii biyaha ku dhacayay meeshii biyaha laga cabayay deydkii u xirnaa iyadoo nadaafadiina laga fikiray hygiene-kii laga fikiray waayo ceel biyo xirnadii hore la sameyn jiray nadaafadii iyo fayadhowrkii lagama fikiri jirin kan laakiin ilbaab soo xirmayuu leeyahay waa la ilaalin doonaa qol gaar oo alaabtiisa lagu ilaaliyo buu leeyahay runtii waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruucan mashruuc ballaaran nolosha dadkana wax badan ka bedela